dugsiga xidig modern college magaalada ceyrgaabo ayaa munaasabad qadan jabeen u qabtay in ka badan 90 arday kuwaas oo dugsigaasi ka bartay culumta kala duwan dugsigaasi bixiyo waxaana munaasabadan loo qabtay ardayda qalin jabeenaysay oo ahayd mise arsala loo soo gaasimay ka soo qayb galay xubno wasiir ka soo noqday Soomaaliland siyaasiin madaxda wasaaradda waxbarashada waalidiin arday iyo marti sharaf kale ugu horeena waxa halkaas ka hadlay maamulaha xidig modern college magaalada ceyrgaabo Ibraahim Ducaale Xuseen runtii maanta waxa qalin jabin doona dufcadii koobaad ee ka qalin jabisa college-ka casriga ee xidig modern college ee runtii college-kaas oo aad uga barateen waxbarasho tayadiisu aad iyo aad u sarreyso waxa qalin jabin doona arday ka kala kooban afar kulliyadood ardayda koobaad oo ka qalin jabin doona kulliyadda ingiliishta tiradooduna dhan tahay 12 arday ardayda labaad oo ka qalin jabin doonta qaybta kombiyuutarka tiradooduna ay dhan tahay 22 arday qaybta saddexaad oo iyaduna ah qaybtii cunta karinta ama skills-ka oo runtii iyaguna wax badan ka bedeli doona xaafadaheena dhammaan gobolkeena qaybta ugu badan oo ka qalin jabin doona qaybta science-ka khaasatan physics-ka iyo maths-ka runtii guud ahaan tirada ardayda marka la isku daro oo dhamaantood ah 290 arday oo maanta ka qalin jabin doona college-ka xidig modern college sidoo kalena waxaa halkaas hadalka isaga daba maray xubnaha isugu jiray madaxda jaamacadaha gobolka Sanaag macallimiin iyo ardayda dugsigaasi iyo waliba sidoo kale marti sharaf aad u tira badan anigu waxaan ku hadlayaa afka sayniska saynisku waa waxa ugu horeeya oo maxay tahay wax lagu baran karo ama cilmiga halkuu ka soo jeedo time is the only thing that you can change your life as well a well of time is explaining and organizing your time between a specific activity everything is working technology and developed knowledge. In other words, we can say education is a powerful, or education is the most powerful that offers the people or the person to offer inner and outer strengths. School ka waxaan ku bilownay saddex nin baan ku bilownay ugu horeyntii bal qiyaaso saddex arday oo ka qalin jabiyay jaamacad iyagoon haysan wax dhaqaale ah iyagoo aan hore meel ugu soo shaqeyn ama wax dhaqaale oo aan meel ku gignaan jirin ardayda waxaan leenahay marka ugu horeysa cilmiganaad college-ka ka soo barateen ee aad maanta ka qalin jabinaysaan waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu manfaac idin geliyo dugsiga oo la yiraahdo xidig college maanta wuxuu inoo soo saaray xidigo haddaynu reer Sanaag nahay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag Cali Axmed Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u hambalyeeyay waxa weeye waa horumar la sameeyey waana ma garanaysaa arrinta laba hore loo qaaday aad iyo aad baan u salaamayaa ardaydaasi waxaan ku dhiirigelinayaa inaad halkaa hore uga sii martaan gabagabadeena munaasabadaasi waxaa halkaas hadalka isaga daba maray wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Waraan Cadde siyaasi Siciid Sulub iyo sidoo kale ambaasador Cawl Cali Ducaale hambali aan idin leeyahay waxaan Ilaahay idinka baryayaa in mustaqbal fiican wada siiyo markaan halkiina maraynay talooyinkiina la siin jiray baan idin sheegaya waxa weeye horta marka u horeysa waalidkeen xasuusnaada oo inta ay daba socday oo halkaa idin soo gaarsiiyey meesha adag imika meel wanaagsan oo dilay idin gelisay baa jirta laakiin adduunyadu ma turaanturala ee haddaad dhibaato in aragtaan sidaa u dulqaateen ugu dulqaata waanu idin ducaynaynaa waanaanu idinku hambalyeynaynaa qalin jabinta kala duwan ee fakultiska kala duwan ka soo baxdeen ama iskiriska gaarka ka soo baxdeen dhammaan halkaan ku joojinno wada baan leenahay waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo maamulka iyo mas'uuliyiinta college-kan qiimaha badan ee xidig ee maanta dilaacinaya ubaxii u horeeyay ee ka soo baxay college-kan oo hortayda fadhiya oo maanta dilaacay oo aad u qurux badan oo aan leeyahay hambaliyo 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 gunaanadkiina munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii waxbarashada ka dhamaysatay dugsigaasi xidig modern college ee magaalada ceyrgaabo iyadoo 4 arday ee kaalmaha hore ka galayna shaqooyin laga siiyey isla dugsigaasi barkhad maxamuud geedi bulsho tv magaalada ceyrgaabo